xildhibaan abdullaahi sheekh bakistaan oo ku tirsan mudanayaalka baarlamaanka soomaaliya ayaa mid galab walbarasho soo diirsiyey xanakumidda iskuulada walbarasho ee ka yaala magaalada baydhabo ee banaa iskuulaadkii uu deeqda diirsi ku mid ahaa iskuulka gabdho cabdalla deero iyo iskuulka alqalam oo ka yaala isla magaalada baydhabo. Waana xanakumidda maamulka iskuulada oo ku mahadnaqayaan deeqda walbarasho soo diirsiyey xildhibaanka hoose ee markala meelana xildhibaan ciidanka maasanta qof walba may ku helow xildhibaano badan jaran ilaa ma aragna xildhibaan oo mar raayis usamal hanila tobay deeqdo haddana mahad kasoo ka abdullaahi oo mayl ilaa xildhibaan mudane abdullaahi sheekh bakistaan oo ay xildhibaanada ka jeeda oo miidun koonfur galbeed iyo waliba haskadee inii us iskool cabdalla deero usa caawi taasay meesheeni walisheentay baahida badan ij mayl iraayo isa dhibaatada waddanka ku jarta iyo ku warqaba xildhibaan kasta mase mas-uul kasta ha ku jeeda koonfur galbeed ama qurbi joog haadoy ama qorax joog haadoy wali fadaane inina hana xuso iyo almacrifa iyo kusoo kuwa ardayda waa lan qeyb yahay xildhibaanka maasiyiin wakiil boqol waana sheegada ogaan inshaallah xildhibaankaas oo la irraw cabdullaahi sheekh bakistaan la irraw yaan mahadnagaana mahad ilaahay isugu naati kubacda ariirkan walaalkayna ee oo hanii booqday iskoolka gabro ee cabdulla deerow yaa ed ed boqolkiiba boqol mahadnagaan kaas oo hanii la jeeladi ardaydan oo iskoolka dhikadaas oo bilaanta ah in usasi hadiyad insheena bay dhowo xildhibaan badan lay rogo ama koonfur galbeed haaday ama federaalka haaday xildhibaan kale ilbaabkayna surmi majarta walaalkayna una jeelna eeda aan kama hasinye hadho waayana wayban insheenay boorsooyin ardayda ah wayban insheenay qalabka dambeyntii waba meelo ku hadlay xildhibaan abdullaahi sheekh bakistaan oo ku tirsan mudanayaalka baarlamaanka dowladda soomaaliya walibana uu soo sheegay in liin baahanyi in markasta la caawi ardada iyo xildhibaan abdullaahi sheekh bakistaan ayaa sheegay in deeqdun uu soo hadeersii iskuulada yeete waajib iyo saaran mas-uul kasta ku tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya in la taageera la garab surma la caawi ugu yaraan laka ammaano runtii insha allahu tacaala booqashaday koowadu tiinka dambooyin ma nagda doonto meeli aan codkay deersii karoon inin deersiya iyo jiila oo iskoolkan la caawi balaan walbarati bulsho walbarati waaye eedi iyadaan ka faraxsan shaqadiisin haytan unuun insha allahu tacaala wali tabar i garbe insha allahu tacala inii garab siin ka jeenaya eedin jiila marka sida wanaagsan hanii dhawaytan eedan mahadsantiin ma inka baaqay bulshada deegaanku ha ku jeeda nooc walba ahaadeen siyaasiyiin ahaadeen dad ilaahay walsiyay ganacsatay ahaadeen dad qurbi joog ee jaalidaha dibadda ka nool haadeen iskoolkan inii laha caawi oo dadkun la garab surmo runtii meel wallakibii walla ka sadaqaysada arday wala bari wal ku qiim badan ma leh hal qof ood walbartiya may badbaadi kore boqolaal qofood marka bulshada deegaanku may laha war iskoolkan hal ha fiiriyoy fiira halhan lahaadoy unuun meeli wal deersii kore codkaana deersiyaana marka eed iyadan ma hasintiin ahad abduqaadir cabdiraxmaan raadio iyo tv oo koonfur galbeed magaalada baydhabo.